مدحوينها كموريه دا سومالي لان مدني موسى بيح عبدي ايا حاركة كتشاري مشاريع حروم رنيد او حكومة دي سوكهير جليسي مقالة اللاس عانو دي حرونتا قبل كالصول مدحوينها كموريه دا سومالي لان مدني موسى بيح عبدي انتي او سفر كشاقة كوچوغي قبل كالصول وحو حاركة كتشاري لسمها حرونتا عيدن كده دمسكا ee magaalada Lascaanood ee gobolka Sool oo ka shaqeyn doonta badbaadinta bulshada ee khataraha dabka waxaana madaxweynaha xog ka siiyay sida dhismahan uu faa'iido weyn ugu leeyahay magaaladan iyo gobolka Soolba taliyaha ciidanka dabdamiska qaranka maayirka magaalada Lascaanood iyo gudoomiyaha gobolka Sool waxaan aad ugu faraxsanahay inaan loo furtay xarunta 12aad ee wadanka Soomaaliya aan ku leenahay wadamo badan oo la ixtiraafsan yahay baan ku fiicanahay madaxweyne een sideed lixda gobolba ciidamaan loo jooga halkaan waxaad maanta noo furi doontaa ee xarunta 12aad Lascaanood mudan madaxweyne waxa maanta sharaf noo ah inaad xariga nooga jirto xarunta ciidanka dabdamiska ee degmada Lascaanood oo ay hirgelisay xukuumadda baahi weyn aanu qabnay marka madaxweyne adiga iyo xukuumadaada aad iyo aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa waxaanu marka labaad hambalyeynaa ciidanka dabdamiska ee ku sugan degmada Lascaanood mudan madaxweyne waxa mar labaad iyo mar saddexaad ba mahad aan kaaga mahad celinaya sida intii aad xukuumadda talada haysay aad gacanta ku haysay inuu dalku horumar iyo qiimo iyo sharaf gaaray mar labaadka gobolkan Sool oo aan lahayn dabdamis oo ku shaqayn jiray ciriiri ku hayay dawladdii hoose xafiisyadoodii ku shaqaysanayay geerkoodii ku shaqaysanayay maanta xarunta laga hirgeliyay sababna uu yahay jananka ciidamada jananka ciidamada dibdamiska madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa maamulka gobolka ee degmada Lascaanood iyo Soole ku bogaadiyay waxqabadkooda nin madax ah oo gobolkiis ka maad sheegtay aad baa la idin amaanay waxay la tahay halkaas ma ka sii kordhinaysaan insha allahu horumarkana waa wadaynaa idinkana wada hambalyeynayna anagu meel aanu horumar ku marayno dadkii maamulka laga mahad sheegtay wax ka waraysan garabaaxa xalay wixii mahadnaq idin dhaqaahay allah idin barakeeyo siina kordhiya dhalinyaradiinaasi ee guul been isoogna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa xariga ka jaray dhismayaal lagu soo kordhiyey xarunta maamulka ee gobolka Sool gudoomiyaha gobolka Sool iyo maayirka magaalada Lascaanood ayaa hadal kooban ka jeediyay madasha xariga jarka mudane madaxweyne halkani waa xaruntii gobolka looga talinayay waxaan ku kordhinay xafiiskan oo dhismo ah iyo dib u habeyn iyo dhammaan xafiisyada oo dhan oo aan dib u habeyn badankooda ku sameynay waxaa socda oo ugu yaraan laba saddex casho kabacdi gabagaboobi doona oo maanta madaxweynuhu uusan fursad u helin inuu xariga ka jaro 7 mashruuc oo ay ka mid tahay dhismo lagu kordhiyay oo hool weyna jaamacadda nugaal xaruntii madaxtooyada cisbitaalkii weynaa ee dhimirka madana madaxweyne intaasoo mashruucna laba saddex casho mid walba u haray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa kormeeray goobta ay ka socoto dhismaha casriga ah ee madaxtooyada magaalada Lascaanood oo hawshoodu gabagaba ay ku dhowdahay waxaana madaxweynaha tafaasiil ka siiyay halka hawshu marayso injineerka gacanta ku haya dhismaha madaxtooyada Lascaanood iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile waxaanu jeexnay gurigii muxuu ahaayey ciidamada hoolkan halkaasaanu maanta ka sarcaynaa waa dadaalaynaa saddex bilood ugu badnaan waa ku dhammaystirnaa haddaan wax walba saan u jecelahay u helo cidina ismalahayn halkani sidanay noqonaysaa meeshani meeshani buur dhekadeeda yahay dhir baa ku taallay oo ka buuxday iyo dhagax iyo boholo iyo sidaa iyo hadda gurigan waxaanu kicinay ilaa mitir iyo konton baanu kor u kicinay hoos oo aasno madaxweyne dhulka loogu talagalay madaxtooyadu waa ilaa 2 kilomitir iyo dheeraad waxaan nidhi marka hore bal horta inta lagu noolaanayana aynu deer ku xidhanno inta kale baaqigaana aynu taar hadhow ku xidhanno ciidankuna waxay qabteen inaan halkan ilaa iyo xerada ciidanka gooj cadde inaan cid soo dhex degin oo dhulkii cagafay mariyeen inta iminka dhisani waa 160 iyo 220 waxaa ka dhismaya 4 dhisme